munaasabada bixinta shatiga lacagaha taleefanka ee Besa ee shirkadda Samlink Telecom ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo lagu gudoonsiiyay ruqsada waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid ahaa wasiirro dowladaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha bangiga dhexe, hay'adda isgaarsiinta qaranka, madaxda bangiyada qaar ee dalka, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale ee Besa. Waa adeeg cusub oo lacagtaada aad kaga isticmaali karto mobaylkaaga iyada oo laga filayo in dalka ay u horseedo kobac dhaqaale iyo inay abuurto fursado faa'iido u keenta bulshada Soomaaliyeed. Madaxa suuqgeynta shirkadda Samlink, Maxamed Cumar Cismaan, iyo gudoomiye ku xigeenka shirkadda Samlink, Cabdirasaaq Qursame, ayaa sharaxaad ka bixiyay ugu horreyntii faa'iidada adeega ee Besa iyo waxa ay ugu dhigan tahay ruqsada bangiga dhexe ay ka qaateen. Adeegyada maamulka lacageed ee eBesa wuxuu ka shaqeyn doonaa guud ahaan dalka iyadoo ay shirkaddu suurtagelisay baahiyaha shacabkeena si aan ugu adeegno dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo iyo goor walbo iyo goob walbo ay joogaan. Ugu horreyn waxaa ka mid ah adeegyada mudanayaal ee shirkaddu soo taabagelisay adeega loo yaqaano Mastercardka, electronic Mastercard, adigoo ka dalbanaya mobaylkaada, kaas oo run ahaantii aad ku dalbanaysid daqiiqad isla daqiiqadana aad uga adeeganaysid websaydyada caalamka ah ee e-commerce-ga sida Alibaba, Amazon iyo wixii la midka ah. Waxaan qaadanaynaa maanta oo goobjoog u ahaydeen oo markaad ka ahaydeen ruqsad siintii eBesa ama Somlink eBesa oo ah runtii adeeg mobile money oo aad iyo aad casri u ah. Si hore u ogeydeenba, Somlink shirkad cusub bay ahayd, waxay soo kordhisay adeegyo aad u tiro badan oo casri ah oo dhinaca telecommunication-ka ah. Maantana waxay u soo jeesatay inay sii dayso adeeg kale oo mobile money-ga ah ama adeega lacagaha lagu bixinayo mobile-ka oo runtii aad iyo aad casri u ah. Marka loo barbardhigo region-kan ama East Africa ama Africa oo dhan, noqon doona midka ugu casrisan noqon doona ee gaari doonana runtii Soomaaliya oo dhan iyo meel walba adeegaas gaarsiin doona. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Kabeere iyo mas'uuliyiin kale oo kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan adeegani cusub. Inaan u hambalyeeyo Somlink oo maanta halkan ku qaadan doonta laysinkii eBesa, dadku inta badan waxay u arkaan magac laga soo midbuuriyay Kenya ama eBesas waxaa loo qabaa eBeso kale dadku qaad u qaadanaya. Laakiin markaad fiiriso lacagta Soomaaligeen 1909 lacagta Soomaaliya ay isticmaalaysay magaceeda waxay ahayd Besa la dhihi jiray. Mar dambaa shilinkana lagu bedelo maayne magaceedna hore wuxuu ahaan jiray Besa ay ahaan jirtay lacagta Soomaaliya isticmaasho ilaa haddana gobollada qaarkood ama gobollada xadaariga ah. Markaad tiraa lacagta shilin Soomaaliga Besa ma haysaa oo kule Besa ma haysaa dad milis waa luqad hore waaye, ma ahayn imbeesada iyo Besa lagama wadeen. Shilin Soomaaligu mar dambuu yimid magaca saxda oo loo yaqaan Besa. Marka waa ku hambalyeynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkadda Samlink ay tahay shirkaddii saddexaad ee loo fasaxay adeegyada la isugu diro lacagaha. Somlink oo ah shirkad cusub oo maanta adeeganayno halkan ku gudoonsiinayno laysanka ama ruqsadda qaadan doonto waa shirkad cusub, waana tii saddexaad ee bangiga dhexe gudoonsiiyo license. Wasiirro dowladaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahin ayaa sheegay in fursadaha noocani ay abuurayaan kobac dhaqaale iyo fursado shaqo. Maanta aan joogno la bixinayo ruqsad mobile money. Waan xasuustaa mobile money sharcigiisu wuxuu ahaa shuruucda deymaha laynooga cafinayo qayb ka mid a oo shuruudaha ayuu ka mid ahaa. Wixii laga soo marayaan ogaa mashirka iyo ganacsatadana waxaan dareemayaa markii la bilaabayay consultation-ka iyo talooyinka dhaga adeeg badan baa ku jiray. Laakiin maanta waxaan filayaa inay mahadiyeen oo ay ogaadeen in sharcigu ka muhiimsan yahay ganacsiga iyo howlaha iyo arrimahooda gaarka. Shirkadaha ganacsiga ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa ahaa muddooyinkii dambe kuwa dalka ku soo kordhinaya adeegyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.
شركة هرمود تلكوم وحي معاميش هذا أسمي سقيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي قانفع بلاس حرمادة عصوب إلا باتن إيشان تسنتي وحال لقديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha